wax saxna maahan waana in laga waantooba marka dhamaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dadka waa inay la hadlaan hadii qofkii sheekh sheeganaya hadii uu aqoonyahan sheeganayo sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelano dulqaad iyo adkaysi qof kasta oo siyaasadda looga guuleysto waxa haboon in uu sugto waqti kale balse aanu naciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii la soo dhaafay ugu dambeyn waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa inaad si hagar la'aana ula shaqaysaan ra-iisul wasaareheenna cusub mudane xamsi cabdi barre si uu u guto waajibaadka qaran waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha cid kasta oo ka soo shaqaysay maanta meesha aan fadhinno munaasabaddan oo igu horeeyo BS-ka iyo xogeeyaha joogtada iyo xogeeyaha joogta ku-xigeenka walaashay waxaan leeyahay waa mahad